بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وقهر رب وحن أمهد علني تليها وقلين تا تليها لانتا ترافي كذا عيدا كلا توبريو لما انتوا ما سنتين هذا الكا أنا هذا لو ما هلا مشور تيجي سيب انتوا بندوا حها حرا لو يدي aan u jeedkan xaq aanu imanay un baa jecelahay in aan saddex xiray ku soo koobo aan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jeedku saddexdi sano ee ay jirtay waxay ku talaabsatay aan waxay qabatay hawlo fara badan hawlaha faraha badan ay qabatay ee dalka ku soo kordhisay waxa laga maarmaan noqotay in gacanta midig ee wasaaradda oo ah ciidankii nabadgelyada wadooyinka oo shaqeyn buuxda ka dhaxayso in iyaguna ay la jaan qaadaan wasaaradda gaadiidka wax talaabo kasto ay soo kordhisay inay la jaan qaadaan oo lagu toobaro yaa laga marmaan noqotay talabaad waxaan toobarkani quseeyaa waa laba arimood oo isa saaran toobarkani wuxuu quseeyaa BBC-yada oo ah baaritaanka badqabka gaadiidka iyo xadiyadda xawaaraha qalab lagu xidhayo gaadiidka si loo dhimo xawaaraha liisamadii oo la casriyeeyey iyo buwaagtii oo la casriyeeyey dhammaantood qaybtaas oo wasaaradda gaadiidka ay bixin doonto xeerkii nabadgelyada wadooyinka oo wax ka bedelaya kaabis lagu sameeyey oo ah ka dabarka isu ka xidhay wasaaradda iyo ciidanka nabadgelyada wadooyinka intaas oo dhan calaamadihii nabadgelyada wadooyinka iyo shirac cabir dhammaan intaas oo dhan waxa ay kor qaadaysaa aqoontii iyo xirfadii ciidanka nabadgelyada wadooyinka haddii aqoonta iyo xirfadda ciidanka nabadgelyada kor loo qaadana waxa khasbiya oo la hubaa inay naga yaraanayaan shilalka oo aafo qarsoon dilaali qarsoon ee dalka inagu dhex jira majority marka la isku wada duubana ujeedka loo socda ay waxa weeye uun in xogta dalka iyo dadka la sugo la bledgareeyo la casreeyo xogta marka la helo nidaamkii iyo xeerarkii lagu maamulayay loo sameeyo si wax intaasoo dhani ay suurtageliyaan in shilalku ay yaraadaan sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa taliyaha laanta nabadgelyada qaybta nabadgelyada nabadgelyada wadooyinka aqoon baan lahayn ciidanka marka daamid khalkhaadan raalleehada oo aad naga shaqeynday sidii aanu joognay wasaaradda laantiin aynoo hawshani noo hirgasheen hawshani mudday soo jiitamaysay nidaamkii iyo systemkii loo mari lahaa waan isla wada jaan qaadaynaa waan isla soo wadajinay ciidanka la tababaraya waxa weeye soddon askari oo kamida ciidanka nabadgelyada wadooyinka oo difaacaddii koowaada difaacadda labaad iyo fiiska labaad waxay noqon doontaa gobollada iyo inay saa usoo socoto hawshu muddada la tababari doonaa waa muddo bil ku dhow shanaatacshay noqon doontaa haddaa la idhaahdo koorsada baranaysaana intaasay noqonaysaa dardaarankayga waxa weeye ugu dambeeyay hadalkiinti badnay waa la yidhi wasaaradda gaadiidku waxay ka shaqaysaa waa laba weriyo waaweyn waa gaadiid iyo waddo gaadiid iyo waddana ciddii maraysay oo gaadiidkii ahayd iyo darawalkii mareeyey ee gaadiidka wadayna ciddii wax ka qabanaysana waa ciidanka nabadgelyada wadooyinka halkaasoon iskaga xidhannahay labadeenna oo iskaashana oo wada hawlgala ciidankii iyo wasaaraddii oo wada hawlgalay waxay suurtagelinaysaa in nidaam kasta oon soo dejinno wax kasta oo taabanayo wadooyinkii iyo gaadiidkiiba inay idinkuna naga fahantaan anaguna aynu shaqadii daadajinno waad mahadsantihiin inaasaan kusoo koobaya waxaan kusoo dhoweynayaa wasiir kuleenka oo xafladda inoo soo xidhi doona.